halkani waa garaatii fi daawadayaal qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dawladda federaalka Soomaaliya oo kiisaskii ugu badnaa oo cudurka coronavirus ka diiwaan gelisay magaalada Muqdisho iyo wasiir iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah dadka cudurkaas laga helay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ugu baaqay dawladda Soomaaliya inay si degdeg ah ciidamadeeda u gala soo baxdo deegaanada Jubbaland ayna ciidamadaasi geyso deegaanada ay ka jiraan dagaal beeleedyada ee dalka madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjarna waxa lagu eedeeyay inuu ku xadgudbay heshiiskii Onalifa iyo dawladda Itoobiya iyadoona xiisada arintaasi ka dhalatay laga dareemayo deegaanada Soomaalida Itoobiya wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliland Obsiyana waxa uu ku eedeeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka gaabiyay wax ka qabashadoodayaasha dhaqanka ku sugan deegaanada Soomaaliland ee ka soo horjeeda madax bannaanida deegaanadaas una ololeynaya inay mar kale midoobaan dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dawladda Soomaaliyana waxa uu sheegay inay san jirin dalka cid soo gali karta iyo cid ka bixi karta asagoo sheegay in guud ahaan ba xuduudaha la xiray dawladda Soomaaliyana hameenkii xalay ahaa ayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhaqan gelisay banta waan hore loo sii shaacina akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Gara TV-na waxaa ka mid ah dawladda Botswana oo muddo 14 cisho karantiishay dhammaanba 17 xildhibaan kadib markii ay kalkaaliso ka hawlgelisay baarlamaanka waddankaas laga helay cudurka COVID-19 iyo madaxweynayaasha Mareykanka iyo Ruushka oo ka wada hadlay dagaalkii ugu dambeeyay ee lagula jiray cudurka COVID-19 iyo xasiloonida suuqyada tamarta ee adduunka. Intaas waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Gara TV. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacana wanaagsan idilkiin ba halkani waa Gara TV. Fadlan daawada haddii joogto xilligi salaada, soo tago waajibka alla dibna oo bilow ina daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran macadka Daru Xifaad oo ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu bixinaya barashada Qur'aanka Kariimka iyo ahadiisa si online ah. Haddaba adiga iyo ubadkaagu hadda doonaysaan inaad ka faa'iideysataan fursadaas, la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Aynu ka horeynay, dawladda federaalka Soomaaliya ayaa tiradii ugu badneyd oo dad ka diiwaan gelisay magaalada Muqdisho kuwaas oo laga helay cudurka COVID-19. Wasaaradda caafimaadka dawladda Soomaaliya ayaa shaacisay in 9 qofood laga helay xanuunka COVID-19 kaas oo muddooyinkii dambeeyay caalamka qalqal weyn ku riday. Wasaaradda caafimaadka dawladda Soomaaliya waxay sheegtay 9 qofood baaritaan la sameeyay lagu ogaaday inay qabaan xanuunka COVID-19 isla markaasna aysan jirin cid safar uga timid dalka dabadiisa balse ay ahaayeen dad gudaha waddanka ku sugnaa. 6 ka mid ah dadka ayaa waxaa lala xiriirinayaa inay xiriir hore ula sameeyeen dadkii horey cudurkaasi looga helay isla markaasna sidaasi ay cudurka ku qaadeen. Waxaa sidoo kale laga helay cudurka 2 sargaal oo u shaqeeya wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dawladda Soomaaliya, taas oo ka dhigaysa tirada guud ee shaqaalaha wasaaraddaasi inay gaarayaan ilaa 4 ruux oo laga helay cudurka COVID-19. Dadka cudurkaasi laga helay sidoo kale waxaa ka mid ah wasiir dawladda wasaaradda cadaaladda maamulka Hirshabeelle aan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, kaasoo la sheegay inuu muddooyinkii dambeeyay ku sugnaa magaalada Jawaar isla markaasna ka mid ah dadka laga helay xanuunka COVID-19 ay dawladda Soomaaliya soo bandhigtay. Tirada guud ee dawladda federaalka Soomaaliya iminka ay soo bandhigtay ay ku sheegtay in xanuunka laga helay ayaa waxa ay gaarayaan 21 qofood, taas oo ka dhigaysa inay tiradu marba marka ka dambeysa ay kasii kordhayso. Dawladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda caafimaadka qaranku waxay sheegtay inay dadaal ugu jirto sidii cudurkaas ay u xakameyn lahayd.
shaqaalaha u shaqeeya wasaaradda caafimaadka dawladda Soomaaliya ayaa imika noqday kuwo u nugul xanuunka COVID-19 oo laga helay iminka saraakiisha ugu badnaa oo gaaraya ilaa 4 sargaal oo u shaqeeya wasaaraddaas isla markaasna xanuunku u haleelay. Wasaaraddu waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay raacaan tilmaamaha ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caafimaadka ku shaqal kale si loo xakameeyo cudurka COVID-19. Madaxweyne wareete ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ciidamadeeda si degdeg ah uga soo saarto deegaanada Jubbaland ayna geysa meelaha ay ka jiraan colaad beeleedyadu si loo qaboojiyo dagaalada sokeeye ee dalka ka soo cusboonaaday. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in waddanka iminka ay ka taagan tahay xaalad xasilooni darro isla markaasna dagaal beeleedyo ay ku soo laalaabanayaan deegaano badan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, asagoo sheegay in dowladda Soomaaliya loo baahan yahay inay qaado tallaabo arrintaas ay ku joojinayso. Dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay ciidamadeeda kala soo baxdo gobolka Gedo maadaama gobolkaasi uu yahay mid nabdoon isla markaasna ciidamada Jubbaland ay ku filan yihiin sugitaanka amniga gobolkaas. Waxaa la sheegay in ciidamadaas dowladdu ay uga faa'iideysato inay geyso deegaanada ay ka jiraan dagaal beeleedyadu si ay dadka u kala dhexgalaan. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in qarniga lagu jiro ay ceeb weyn iyo fadeexo ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay isku dilayaan dagaal sokeeye iyo sidoo kale iska horimaad u dhexeeya, asagoo ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada odayaasha dhaqanku inay dhexda u xirtaan sidii wax looga qaban lahaa colaadaasi. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ee la geeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaana degmada Walaweyn ay tahay mid lagu bogaadinayo dowladda Soomaaliya maadaama ay dagaalka halkaas ku dhex maraya milishiya beereedka ay ciidamadu kala dhexgalayaan. Xasan Sheekh sidoo kaleeto waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay dagaal beeleedyada joojiso haddii rabtaba ku joojisa tilaabo xooga isla markaasna ay beelaha ay ku kala dhexgalayso awood ciidan ay u adeegsanayso si loo baajiyo dhiigga walaalaha Soomaaliyeed. Odayaasha dhaqanka waxa uu sheegay in haddii fursad loo siiyo dib u heshiisiinta inay door muuqda ka qaadan karaan sidii loo dhammayn lahaa xiisad beeleedyada iminka taagan. Waxuuna sheegay in dowladda iyo maamul goboleedyada loo baahan yahay inay iska kaashadaan sidii odayaashu ay buddhig ugu noqon lahaayeen wadahadal dhexmara dadka Soomaaliyeed ee khilaafka u dhexeeya ee ku kala sugan gobollada dalka, gaar ahaana kuwooda ay u dhexeeyaan colaad beeleedyadu. Waxa uu sheegay in siyaasadda iyo sidoo kale xaaladda lagu jiro markii loo eego maanta waddanku uu ku jiro xaalad adag, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay markaseeta ku tashato tallaabooyin muhiima oo ay qaranka ku horumarinayso isla markaasna ay kaga hortagayso dhibaatooyinka waddanka si loo yareeyo dagaal beeleedyada iyo isku dhacyada qabaa'ilada Soomaaliyeed. Taladan uu soo jeediyay Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Soomaaliya oo ku saabsanayd ciidamada dowladda laga soo saaro deegaanada Jubbaland xoogara la saaro joojinta dagaal beeleedyada ayaa looga in siday u aqbali doonto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayadu sheegtay in gobolka Gedo ciidamada ay geysayeen kuwa loogu talagalay inay xaqiijiyaan ammaanka gobolkaas oo xuduud la leh waddanka Itoobiya. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagshar ayaa lagu eedeeyay inuu ku xadgudbay heshiiskii u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo UNALIF. Koloreete ayaa markii ururkii hubaysnaa UNALIF uu qaatay heshiis nabadeed una Itoobiya heshiis kula galay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea. Dowladda uu hoggaamiyo Dr. Abiy Ahmed ayaa waxay qaadatay dadaallo nabadeed oo ay ku dhexdhexaadinayso ururadii dagaalka kula jiray Itoobiya iyo sidoo kale ta xukuumadda, waxayna ku guuleysatay ugu dambeyn inay heshiis la gasho ururkii Soomaalida Itoobiya u dagaalami jiray xurriyadeeda loo yaqaanay UNALIF, kaasoo isku bedelay urur siyaasiya. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii horeeta door ku lahaa wadahadalada iyo heshiiska dhexmaray labada dhinac, waxaana la sheegay in heshiiska ay ku jireen in deegaanada Soomaali Galbeed si buuxda ay uga hawlgalaan dhaqdhaqaaqa jabhadda UNALIF oo ayadu iminka si siyaasiya uga hawlgalaysa dhulka Itoobiya. Heshiiska waxa uu dhigayay in ururka UNALIF uu samayn karo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed guud ahaanba waddanka Itoobiya. Waxaana xibna ka tirsan UNALIF ay ku eedeeyeen Mustafa Cagshar inuu isoo ristaag uu ku sameeyey
in dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ururku uu ka sameeyo gudaha deegaanka Soomaali Galbeed, taas oo meesha ka saaraysa heshiiskii uu qaybta ka ahaa dowladda deegaanka Soomaalida Galbeed iyo sidoo kale ta urur koonaraf iyo dowladda Itoobiya saddex geesoodka kana dhacay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea. Ururkan alif ayaa madaxweyne Mustafa Cagjar ku eedeeyay inuu ku xadgudbay qodobo ka mid ah heshiiskaas isla markaasna ay ka mid ahaayeen ilaalinta xurriyadda iyo sidoo kale in ururku uu si daahfuran uga hawlgalo deegaanada Soomaali Galbeed una door muuqda ka qaato siyaasadda deegaanka. Ururkan alif ayaa hoosta ka xariiqay in cawaaqib xumada ka dhalatay arrintaas in iminka laga dareemayo deegaanada Soomaali Galbeed, isla markaasna madaxweyne Mustafa Cagjar uu meel iska dhigay heshiiskii dhexmara oo alif iyo Itoobiya, wuuna doonayaa inuu xadgudub iyo ku takrifal awoodeed uu sameeyo sida hadalka u dhigeen xibna ka tirsan jabhadii hubeysneed ee alif, isla markaasna iminka isku bedeshay urur siyaasi oo ka hawlgalaya waddanka Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Cagjar ilaa iyo haatan kama uusan jawaabin eedeynta uga timid ururkan alif, isla markaasna ku aadan inuu ku xadgudbay ku takrifal awoodeedna uu ku sameeyey heshiiskii dhexmaray Itoobiya iyo ururkan alif oo isagu iminka ka hawlgala gudaha waddanka Itoobiya, isla markaasna qaatay heshiis nabadeed. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda cusub ee ka taagan ururka oo dhalif iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed madaxdiisa halka ay ku dambeyn doonto, balse ururka oo dhalif ayaa sheegaya in madaxweyne Mustafa Cagjar iyo sidoo kale ta ururku ay dhowr jeer isku dayeen arrintaas ay ka wada hadlaan balse lagu guul dareystay. Ekis wasiirkii orata shaqada iyo shaqaalaha Soomaaliland obsiya ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyay inuu wax ka qaban waayo qodayaasha dhaqanka ee ku nool deegaanada Soomaaliland ee ayagu u hanqaltaagaya midnimada Soomaaliya kana soo horjeeda madax bannaanida Soomaaliland. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan odayaal dhaqameed isku dayaya inay marin habaabiyaan mowqifka shacabka Soomaaliland ee ah goon isku taaga, isla markaasna wax uu sheegay in odayaashu ay si toos ah ugu xiran yihiin magaalada Muqdisho iyagoo u sacabtumaya in mar kale dib loo baadiyo goobo midnimadii Soomaaliya, oo uu sheegay in Soomaaliland ay 30 sano ka hor ay go'aansatay inay iskala laabato madax bannaanideedii ayna ka goodo Soomaaliya inteeda kaleete. Wasiir Obsiya waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay ku fashilmeen in odayaashaasi ay gacan bira ku qabtaan isla markaasna ay sharciga la tiigsadaan si wax looga qabto isla markaasna loo joojiyo marin habaabinta ay wadaan. Odayaal dhaqameedka qaarkood oo uu sheegay inay dana gaara ka leeyihiin arrintaasi. Wasiir Obsiya waxa uu sheegay in cid walba ka qayb qaadan karta looga baahan yahay inay door ka ciyaarto sidii looga hortagi lahaa dadka tafaraaruqa ka wada deegaanada Soomaaliland ee ka soo jeeda midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliland. Siduu hadalka u dhigay wuxuuna sheegay in odayaasha looga baahan yahay inay ku ekaadaan arrimaha dhaqanka balse aysan faraha la soo gelin arrimaha siyaasadda oo ay xil saaran yihiin xukuumadda iyo golayaasha kaleete ee Soomaaliland, oo uu sheegay in odayaasha ay ka madax bannaan yihiin. Waxa uu sheegay wasiir Obsiya in loo baahan yahay in xukuumaddu ay isku daydo inay arrintaas wax ka qabato, ayna xakamayso odayaasha dhaqanka iyo hadallada warbaahinta ay ka sii deynayaan ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya. Hadalka wasiirku waxa uu ku soo aadayaa iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hanjabaad u jeediyay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliland kuwaasoo dhawaan dalbaday in dib loo bilaabo wada hadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland si dib la isugu soo celiyo, Soomaaliya iyo Soomaaliland midnimadana loo adkeeyo, iyagoo sidoo kale tan odayaashu dalbaday in dhaqanka laga siiyo door muhiima wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland. Arrintaasoo mas-uuliyiinta iyo siyaasiinta Soomaaliland ay u arkayeen isla markaasna ay dhex galeen arrimaha siyaasadda ee gacanta ku hayeen mas-uuliyiinta Soomaaliland iyo golayaasha kala duwan ayagu ku shaqulka la arrimaha siyaasadda. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan la xiray xuduudaha dalka isla markaasna aysan jirin ciid ka soo gudbi karta xuduudaha Soomaaliya isla markaasna ka bixi karta, asagoo sheegay in dalka oo dhan la xakameeyay si looga hortago cudurka COVID-19.
agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dawladda Soomaaliya oo wareysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee VOA-da waxa uu sheegay in dadaallo xoogan ay ku bixinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed maamul goboleedyada saraakiisha hay'adda socdaalka si loo xoojiyo xirnaashaha suudimaha dalka isla markaasna wadamada dariska la ah iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya loo adkayn lahaa si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19 oo asaga kiisaskii ugu badnaa iminka laga helay gudaha Soomaaliya sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Soomaaliya. Agaasime Koofi waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adaha kala duwan ee arrintaas u xil saaran ay ku jiraan dadaallo xoogan oo ay ku xakameynayaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xuduudaha uu dalku la wareego dalalka kale ee dariska la ah. Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay sidoo kale inay jiraan meelaha qaadan si tartiib tartiib ah dad tahriib ah uga soo gudbaan isla markaasna ay ku soo galaan gudaha Soomaaliya, taas oo uu sheegay inay ilgaar ku hayaan isla markaasna ay meel ka seeta ciidamo geeyeen si looga hortago. Dhinaca kale, tara agaasimaha mar ay VOA-du weydiisay in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku xayiran yihiin wadamada qaarkood sida Turkiga, ayuu yiri Turkiga kaliya maaha wadamo badan oo caalamka ayay Soomaali badan ku xayiran tahay, taasina waa iska caadi. Waxa uu sheegay in dalka iyo wadamada caalamkaba dhibaatada ay ka jirta ay noqonayso mid daruuriya loona baahan yahay inay dulqaataan dadkaasi si loo ilaaliyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya Korneyl Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ka mid ah guddiga ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa kula dardaarmay ummadda Soomaaliyeed inay ku dhaqmaan habraacyada iyo talooyinka ay bixinayaan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kaleeta, sidoo kaletana ay joojiyaan socdaalada ay dalka kusoo galayaan ugana baxayaan si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed iyo caafimaadkeeda. Hadalka agaasime Koofi waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya ay shaacisay in tiradii ugu badnaa ee cudurka COVID-19 laga diiwaan geliyay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya habeenkii xalay ah ka dhaqan gelisay banda waan hore loo sii shaacin. Boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa lagu soo daadiyay fagaarayaasha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya habeenkii xaday ahayd, halkaasoo laga dhaqangeliyay banda waysan dowladda hore u sii shaacin. Ciidamada dowladdu waxay albaabada iskugu dhifteen xarumo ganacsi, goobaha lagu caweeyo, iyo sidoo kaleeta maqaayado waaweyn oo ay dadku xilliyada habeenkii ka cunteen jireen, masaajidyo iyo sidoo kaleeta hoteello. Saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa waxay warbaahinta qaar u sheegeen in ciidamada iyo sidoo kale dadaalada bandhigga loogu soo rogay magaalada Muqdisho ay tahay xakamaynta iyo ka hortagga cudurka COVID-19 oo asagu iminka saameyn weyn ku yeeshay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya horey umaysan sii shaacin in magaalada banta lagu roogi doono, balse habeenkii xalay ahayd ayay ciidamada dowladdu ka dhaqan geliyeen banta ugaasi magaalada Muqdisho oo guud ahaanba lagu arkay ciidamada dowladda Soomaaliya oo sugaya ammaanka, isla markaasna dadka ku amraya inay guryahooda ku xaadiraan. Dowladdu sidoo kale tamaysan shaacin inta bandhigu uu sii socon doono, balse waxay arrintan salka ku haysaa iyadoo magaalada Muqdisho laga diiwaan geliyay hal maalin ah 9 kiis oo cudurka COVID-19, taas oo cabsi weyn abuurtay isla markaasna keentay in bandhig magaalada la geliyo dadkana lagu amro inay guryahooda ku xaadiraan isla markaasna aan dabada loo soo bixin si faafitaanka looga hortago. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku jirto dadaallo xoogan oo ay ku maareynayso cudurka COVID-19, iyadoo dadka reer Muqdishona ugu baaqday inay qaataan awaamiirta dowladda Soomaaliya. Bandhigaani laga dhaqangeliyay habeenkii xalayeed magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayay dadka qaarkiis sheegeen inaysan ahayn mid macquula, maadaama dadka ku nool magaalada Muqdisho ay intooda badan yihiin kuwa saboola, isla markaasna nolol maalmeedkooda xooggooda kusoo dhacsada, aysana guryaha joogi karin maadaama aysan jirin cid ka faara qaadaysa noloshooda, isla markaasna aysan jirin dowlad ka taageeraysa inay dadku helaan cunto ku filan inta ay ku sugan yihiin guryahooda.
si kastaba ha ahaatee dadaalada ka soconaya magaalada Muqdisho ee ay wadaan wasaaradda caafimaadka iyo gudiga koortaga xanuunka COVID-19 waxa ay minka u muuqdaa in dawladdu ay isku dayayso inay xakamayso cudurkaas inkastoo saameyntiisa guud ahaanba laga dareemayo gudaha magaalada Muqdisho oo ganacsiga iyo isku socodkii dadweynaha uu saameyn xoogan ku yeeshay iyadoona dawladdu ay halkaas ka dhaqan gelisay bandow wali waxa daawanaysa wararka Garaa TV meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan idinkiinba emin kara akhbaraadka caalamka dawladda Botswana ayaa muddo 14 cisha karantiisha dhamaanba 17 xilliban kadib markii kalkaaliso ka hawlgali jirta baarlamaanka dalkaas laga helay xanuunka COVID-19 oo sababa fayraska corona waxa go'aankan karantiilka qasabka ah la gariyay xilibanada oo ku dhawaaqay agaasimaha caafimaadka dalkaasi sida laga soo xigtay qoraal ay dawladdu soo dhigtay barta Twitterka Botswana waxa qamisti xaqiijisay inta dabar ruux oo ku nacay cudurka coronavirus waxana ka mid ah shaqaalaha caafimaadka dalkaasi waxana xilligaasi lahaayeen kala fadhi baarlamaanka isla markaasna ugu amray inaysan ka soo bixin xarunta oo ay karantiil yihiin madaxweynaha waddankaasi ayaa asagu ka qayb galay kala fadhiga ay xildhibaanadu lahaayeen waxana dalka looga dhawaaqay xaalad degdeg ah muddo 6 bilood ah Botswana waxa haatan la xaqiijiyay in la iyo 13 qof oo ku dhacay cudurka coronavirus waxana dalkaasi lagu soo raga xayiraad soconaysa muddo 28 maalmood si looga hortago xanuunka COVID-19 dawladaha caalamka iminka waxa ay la daalaa dhacayaan xanuunka COVID-19 waxayna dadku dalbanayaan caawinaad dheeriya iyo in guryaha la joogo si loo yareeyo faafitaanka cudurkaas ugu dambeyntiina madaxweynayaasha dalalka Mareykanka iyo Raashiya ayaa ka wada hadlay la dagaalanka cudurka COVID-19 iyo sidoo kale sixirka saliida madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii labaad toddobaad gudihiisa kulan qadka taleefoonka la yeeshay madaxweynaha waddanka Raashiya Vladimir Putin ayadoo diiradda lagu saaray dhinaca saliidda iyo dagaalka caalamiga ee lagula jiro COVID-19 sida laga soo xigtay aqalka cad ee Mareykanka madaxweyne Trump iyo Putin waxay ka wada hadleen dadaalladii ugu dambeeyay ee lagu jiro ka hortagga cudurka coronavirus iyo yareynta cudurkaas khatartiisa ayadoo labada dhinac sidoo kale ay isla soo hadal qaadeen xasiloonida suuqyada tamarta waxana kulankii ka dib wasiirada tamarta ee dalalka Saudiga iyo Raashiya ay ku dhawaaqeen heshiis cusub oo looga gol leeyahay tamarta caalamka sidii loo yarey lahaa sicirkeeda iyo dhaqdhaqaaqyada suuqyada caalamka iyadoo saameynta coronana ay taagan tahay Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dawladdiisu ay la taala dhacayso sida uu xakamay lahayd coronavirus isla markaasna xilligan uu dalkiisu la taala dhacayo cudurkaas uu saameyn weyn ku yeeshay dadka ku nool gudaha waddanka Mareykanka waxaad naga daawanaysaan Garaa TV meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan idinkiinba